kale daawada ku sii dheer waxa weeyaan in barka jaacabtoon uu ka mid yahay dadka deerka jibiyay isaguna oo dhawaan uu kursaday inaan ka soo jeedo beelaha Soomaaliland gaar ahaan beelaha koonfurta magaalada Hargeysa dega oo inantaas deegaan hanka soo jeeda inantaas oo qosigeedu si aada ama murankeedu aad u badnaa bilihii ugu dambeeyay si aad la isugu qabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wareysadawada meel kusoo dirmi daafida ka joogtaan oo markale maqal cusub soo dhawaada saaxiibyaal markii idinku horeysay aad soo martana tidtahay waxa ka cadsanaya daawada horta muuqaalkan aad like saarto marood muuqaalkan like saartaa waxa uu noqonayaa muuqaalka ugu daawashada badan leh looguna jecel yahay magaraasaha commenti aad u fara badan dadka soo bixisana waxa uu noqonayaa muuqaal magaraasaha meel fog gaara. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibow oo idin mahadcelinayaa waxaad igu mahadcelinayaa mahadcelinteed ugu ballaaran ee qof lagu mahadceliyo. markay taalgeen baad saaxiibyaal waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan habeenimadan caawa ee muuqaalkan aan duubayo waxa ku beegan tahay sanadka cusba ee islaamka. marka cid kastoo islaam oo adduunka daafiisa joogta waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo dibiyad ka joogtaan waxaan aad ka codsanayaa saaxiibyaal inaad hambalyada sanadka cusub commentiga aad igula wadaagtaan. waxaan ka codsanayaa saaxiib facebookgeyga cabdirasaaq maxamed aad ku cusubtay inaad soo follow gareyso youtubegeyga cali fashil aad ku cusubtay inaad subscribe saarto labadaa maada haddaad samayso aad baan kugu mahadcelinayaa waxaana kugu mahadcelinayaa thank you waayahay sataatalka iyo tablanka soo aragteen ama sad hordhaca kusoo aragteen muuqaalkan waxaan doonayaa saaxiib inaan ka hadlo in magaalada Hargeysa maanta ay booqasho ugu tageen lamaanaha quruxda badan leh xildhibaan barkad jaamac batuun iyo sidoo kale magaraasahay gudoomiyaha ama aan idhaahde suldaanka guud ee beelaha laga tirada badan yahay ee gabooyi oo maalinimadii maanta ahayd qasrigooda ama gurigooda ku booqtay labada lamaane ee nolosha ku midoobay waa mubaarak oktoobar iyo farxi xafiiska. haddaba arrin aad aniga aad iga yaabisay ayaa kasoo baxday. arrinka kasoo baxay waxa weeyaan qoraalka si halkan ku aragtaan horta ugu horreyn waa la kulankii barkad batuun ee magaraasa magaalada Hargeysa oo lamaanaha kula kulmay iyadoo ay taas jirtay daawadayaal ayaa arrinka sida aad iyo aadka u la yaabka badan waxa uu noqday in la yidhi farxi xafiiska magaalada Muqdisho ma keeni karto mubaarak oktoobar mana keeni karto. commentigan ama qoraalkan waxaa soo qoray mid ka mid ah dadka baraha bulshada ugu caansan oo facebook isticmaala oo dowladda Soomaaliyeed wax ka ah. si kastaba haddaba arrinkan oo baraha bulshada soo galay ayaa wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay arrin aad u la yaab badan. objectka kale saddexaad aan doonayna ka hadlana waxa weeyaan sida aniga ay la muuqata ka cabdirsaaq ahaan ama aniga ilayahay magaranaysay guurka mubaarak oktoobar iyo farxi xafiiska oo magaraasa magaalada Hargeysa ka dhacay dadka intooda badan waxay magaranaysay ay aad iyo aad u hadalhayeen in farxi xafiiska iyo mubaarak oktoobar ay yihiin dad aad u kala weyn ama adda ahaan aan isku dhoweyn iyada oo ay taas jirto daawade ayaa arrinka kale la yaab kari waxuu sii yahay in mubaarak oktoobar iyo farxi xafiiska ay ahaayeen laba qabiil oo aad loo kala takoor jiray ama la dhahday laba qabiil oo aad loo kala fogeyn jiray. ta kale daawada ku sii dheer waxa weeyaan in barkad jaacab batuun uu ka mid yahay dadka deerka jibiyay isaguna oo dhawaan uu kursaday inaan ka soo jeedo beelaha Soomaaliland gaar ahaan beelaha koonfurta magaalada Hargeysa dega oo inantaas deegaan hanka soo jeeda inantaas oo qosigeedu si aada ama murankeedu aad u badnaa bilihii ugu dambeeyay si aad la isugu qabsaday balse laakiin inuu noqdo deerkaas deer la jibiyay oo dad badani ay isku kursadeen barkad batuun uu yahay kii ugu horreeyay ee jibiyay. si kastaa taba arrinka aad kula yaabka badan waxa weeye daawada oo aniga aad ugu waan isweydiinaynaa maxay tahay sababta mubaarak oktoobar loo leeyahay farxi xafiiska ma keeni karto magaalada Muqdisho sababta iyo su-aasha maxay tahay maxaase ka dambeeyey maxaa sababayadan waxa uu ogsoonahay daawade farxi xafiiska deegaan ahaan inay kasoo jeedo gobolka banaadir degmada Muqdisho marka yacni magaalada Muqdisho aan ilaahda magaalada Muqdisho inay kasoo jeedo degma maaha magaalada Muqdisho ee gobolka banaadir magaala madaxda gobolka banaadir. haddaba sababtu maxay tahay maxaa sababay in ilaaha farxi xafiiska ma keeni karto magaalada Muqdisho mubaarak oktoobar waa su-aal isweydiin mudan su-aashan waxaan wada ogsoonahay in farxi xafiiska yacni markiynu eegno anigu beela kama hadlo moogta shaqsiyan ka cabdirsaaq oo reer kama hadlo laakiin markiynu eegno halka kasoo jeeda ama deegaanka kasoo jeeda iyo deegaanka mubaarak oktoobar kasoo jeeda badanaa waa dad isguursada oo isu taga marka ma dhaqan kale cusub oo soo baxay baa jira mubaarak oktoobar waxa weeyaan dadka laga tirada badan yahay farxi xafiiskan waxa weeyaan beelaha ugu tirada badan ee dega gobolada dhexe ee Soomaaliya ama Muqdisho aan idhaahdo iyo gobolada magaraasa dhexaba aan idhaahne inta u badan ee dega. si kastaa haddaba arrinka sida aad iyo aad ka soo weydiinta badan waxa weeyaan ma waxa la soo celiya deerkii ahaa yacni arrimo ay kanoo kala in la tukoro dadka. si kastaa haddaba daawadayaal arrinka aad kaga yaabiyey arrinkaas ayuu ahaa
aadiyad bana saaxiibeyo mahasantii wa ku mahasantii ka madaxin suubiritaankina haddii hore joogtay daawada mahasanta daawada soo dhaw waxa ka asan waqalkan laga saartay bogga Facebookna aad ku soo barto.